السلام عليكم اخياري فيلم كن واحد وكبلام يلا بدي كوني سقالي سودون كي دول كان واحد كنول دد آذو بدن بدناتي دد كوا حي كنتينا يرا تعون تد يوح كستوقف بلا آذن استعماره وحين كل وانا يندد كوينا يمدان يونايتد نيشن كوا حي كونسان يساين لا دم دد كبقل كي بشن دد كحنا للدلو كدي بحين وتجينا أرضية أقسام كشقين سأقسام كروان قف كلا يجي جرات كيس عقلي سقف كودع أقسام كوال الدلو وحنا الجمدي بس شنو واحد حانا دين عقلت شرطة أرضي اللي رحلينا وانا معلمت وحينا برتي سيمن وأح أرضي بريمري ديكتا وح أونا كورنا يا حساب تب ما قان مسوا حسين سقلب وبش قيني أو بش كراك سمكا عقلت شرطة أرضي شا معدة ديكتا ولا يرا بليك أبهينا وما يرك مجال ذا بليك أقل كايوك بحسن يا ساحب تينا يوتجي وحنا وشجي أقسام كو برجلاي قبل آد أيو جور ورسن تي أقسام كو جلاي ويا قفك كود عوا ودمنا يا وحنا وشجي ينو كوكلي سنة أقسام كا مسوا وح أركايا بودي كارد كوحان وسوق حين يحق حفيز جابيه وحون الله يبي يبيه سوق أكسام برجع لي حدنا وبحسن وح وأنا قارن يا قبر سجت وحليل كذا وترواي هرمك جاي هرتاعن تاعي ما نك لبادو حلق لي يا أكسام كي وحاي من يا أرضي بنصف أي نجليا أنت أنا جلنا أكسام كسي أدو على جاي الله باريا بلك وح وقتل بني لينا إنا يسيس بعشين تاع أمرك ويل كاي كليساي تشيسي أكسام كا لكن waxa ku oran saa imika ma haye meel ayaa lana ma aqaan intii leeyni si socotay waxa ay ka saaxiibadeed kelen intii ardayda la baaray mise waa arday gacmaha ku soo qortay qalinka aan la arkay suu qasho meesha marka uu galo mise waa lagu qabanayaa waxa uu soo oranayaa baxsha laakiin isla markii ba askarta waa ay qabanaysaa examka ma jirto qof hore uu qashay waayo si adag ayaa loo ilaalinayaa wax yar kadib bilig waxa uu laabta gelinayaa intaanu examka gelin jacaylkiisa kadib qaacada examka ayuu soo gelayaa examka waqtiga uu soconayaa waa 2 saac ardayduna waxay kaga shaqeynayaan examka tablet liini waqti yar oo kooban ayay kaga shaqeynaysaa examka laakiin kelin saaxiibkeed examka ayaa ku adkaanay kumana shaqeyn karaan marka uu examki dhamaaday waxa la sheegay ardayda examka ku dhacday iyo kuwa ku baasay intaan la yeelin ardayda oo dhan waa ay baqaysaa askartuna waxay mid mid u qaxaynayeen ardaydii dhacday examka laakiin nasiib wanaag leena iyo saaxiibkeed bleek waa ay ku guuleysanayaan examka laakiin nasiib xumo qofka u dambeeyay loo yeelay examka ku dhacday waa gabadha uu jeclaa bleek aad ayaa u naxyay kadib waxa uu wacayaa bihii wuxuuna ku odhanayaa ii badbaadi gabadha waan jeclay aabe iyo uu diiday wuxuuna ku odhanayaa qof kasta oo dhaca waa inuu dhintaa cid kastana waa lagu qaadayaa ciqaabta ugu qalma bilig aad ayaa uu xanaaqaya wuxuuna u cararayaa dhanka lagu dilayay jacaylkiisa markii uu meesha soo gaaro waxa uu dilayaa askartii waxaana ku odhanayaa ka baxsa meesha markiiba waxa ku soo gaaray askartii kale waa uu ku fashilmayaa bilig ma jirto waxa uu samayn karo si uu badbaadiyo jacaylkiisa sanad kadib haddana examki ayaa la iska qaadayaa waxaana ka hadhay examka 4-10 saac oo sanadka cusub ah waana examkii ugu horreeyay ee liina walaasheed gasho xasoo wacaysa macluumaadda liina walaasheed waxaana ku odhanaysaa ii ilaali walaashii sida inaad dhasho oo kale haddaan dhinto wayna dejinaysaa liina walaasheed waxaana ku odhanaysaa waad ku guulaysan doontaa ee ha ka cabsan sidoo kale bleek waxa uu iska duubayaa fidiyo waxa uu odhanayaa bahay waa inuu ogaadaa waxa uu ii geystay examka waan shiridayaa waayo gabadhii aan jeclaa ayaa iga dhimatay maalinkii examka la gaadhay liini waxay geenaysaa inatood yareed meel wax lagu barto yar yar waxa la tusayaa dhibka ka jira adduunka dadku inay bateen waxa loo sheegayaa sanad kasta in dowladaha oo dhan ay yareeyeen populationkooda oo dadka examka dhaca sun lagu mudo sidoo kale dowladaha qaar waxay sameynayaan in loo ogoliyay aabaha iyo hooyada ilmo keliya sidoo kale dowladaha qaarna dadka da'da waaweyn ayay sun siiyaan oo hore u dilaanba amerikana waxay samaysaa ardayda ayaa examka laga qaadaa ardayda ku bastay examka ayaa noolaata kuwa kalena way dhintaan carruurta sidoo kale iyagana waa laga qaadaya examka waayo dhammaan dadka wax dhigto oo dhan examka waa laga qaadaya waxaa dibadda loo soo saarayaa macalimada ardayda yaryarayna aad ayay u murugaysan sidoo kale dhammaan ardayda yaryari waaay ku guulaysanayaan examka dhanka kalena liina iyo bilig ayaa ku jira examkii waxaana loo sheegayaa in bilig u dhacay examkii aad ayuu xanaaqaya waxa uu la soo hadlayaa maamulkii examka waxa uu ku odhanayaa natiijada bedel mise waxa natiijada looga bedelayaa liina marka lasoo dhejiyay liini aad ayuu u yaabisay sababtoo ah imtixaanka si fiican ayuu uga shaqaysay marka loo yeedhay dadka ku dhacay examka oo dhan nasiib xumo liina ayaa loo yeedhiyay dadka oo dhanna way la yaabayeen waayo liina waa ardayda koowaad ee sanadka kadib macalimada ayaa xafiiska u tegaysa marka dibadda loo saara waxayna ku odhanaysaa ardayda koowaad ee galaaska weeyaan kolley wax unbaa khaldan ama wax ayaa la kala bedelay laakiin lama dhagaysanayo waana la kaxaynayaa liina waxa uu la yaabayaa isagoo waxba ka shaqaynay sidoo u baasay habeenkii waxaa xaflad dhiganaya ardaydii examka ku guulaysatay bilig aabihiina waxa uu isku soo sharaxayaa mar labaad maayarnimada magaalada wuuna odhanayaa ameriki waxay noqotay waddan bilaadil ah waayo waxa dhintay dadkii xunxumaa oo dhan iyo dadkii khasaaraha ahaa
ليكينتا وعرضا يكبح يا حفلة دمرك وأرك وحوقها ليا به كذب وحوي تلي يا عسكر إلى أني لين ينتي كل على أكسام مركي بنا وحوي تجي يقول كلاجا يا جاك مرضها عسكر تو حيكورا نسار ديدا دع ذي وحي حرتان دار كلا الله دياري كذب وحل الجين يقول كل جود لي إربطة سنتها لجنودي لكن سيلا مفلان أحب بلي كلير كأوردن أيو كتر يا ماشا مركي ماشا مدوة أرديد أيا كفايدين سنسا ماشا وحكا دعي الربشل لكن دمان أرديد كلاوردن وحي كل تريسان يعني إنا يبحثان لكن لين فوريه أي كفريسا وين بحثانيسا كدي بوحا إيمان يا ماشا معمليه أكسام كوحنا ويتين يا إمسا قف أيا بحثدي وحنا أغاني يا إنو كلية حلقة في بحثدي أو أي تحي لينا كذب بليكوح وبتبادين يلينا كذب مال أي ولا فريسان ينوي ولا حلا ين وحنا دح سرعنا ين ميراح أو سيدو الكوي يلا وحنا وقدم بين قاري ين ماشى سفر كأكسام كسحي ويالو كلا دكتي وحلو شيء جي يعني تام عدو فرانتي صوت أو فرانتي نوي دي بحبين لبص مني لقى سودين يا مال كستوى حكى دعي تام عدو دمان صحافة ويا هذا هيسا دمان سدو كلا والدين تو حيك وروري ين عروتو دي كده بجرتين ما يركاس وقع يوح ويدين يا بليك واسيدة سيدو كلا بليك يلي نوح مرة يندول كهوس دي سكودل كي كي يلي يقو سعلا اي وحي كسو دعيان ميل بيو كتشرا منع غنب بليك تباشا اللي نوح يسو بدبادين سوانا وسوحا يا بليك يركي دبايو سوقع يا وحان وسكب بدل يا دركا ميش اي سيغتي ينسي آن لو اغان اون لو سود دبقر كي بنا فريه ايا لينا كدعيا وحينا اسكو دي سياني سوقع تو وحينا حدي كتري سيان مجنت سيا يوسو چيتا فرح ee hawsha qabanayay waxa maqlay askari waan u soo galay qolka saliin way baxsanaysan shabilka ayaa ku hadhay meesha liini waxa isku dayaysa inta askarigu maqan yahay inay furaha dhulka ka soo qaado mise askarigi ayaa qabanayaba si askari wama hayo bilik oo dharkii askarta soo xidhay markii uu dilay askarigi maamulaha waxa uu sheegay inuu nin dharka kala baxay liinina ay haysato fura albaabada oo dhan u furay kadib maamuluhu waxa uu sheegay in dhammaan macallimiintii si uu ogaado qofka liina siiyay furaha nimadii waxa ay sameeyeen intii mid u sheekaysay ay furaha ka qaadanaysay sidoon ooyin kadib waxa la qabanaya ninkii furaha laga qaaday waxa uu la weydiinayaa xaqii joogtaa liini macallinkani waxa uu ogaaba oo daacad maamuluhu kama hadashinayaa wax buu ku dhufanayaa kadib waa uu soo xayaa macallinkii kala liini waxay soo galaysaa qolka serverka examku yeelay waxay ku furaysaa furaha mise waxa uu arkay inuu password ku xiran yahay kadib ma sheegay uu dirsa saaxiibka kilin si ay u ogaato passwordka kilin waxa uu jabinayaa passwordka kadib waxa uu furayaa natiijadii examka weyna arkaysaa ayba kaantay 99% oo white passed waxa ay arkaysaa inuu bilik uu keenay 99% oo haddana passed kadib waxa baarisa natiijooyinka ardayda waxayna ogaanaysaa in natiijooyinka uu ku ciyaaro bilik aan tahay joyinka barkood been yihiin bilik aabihii ayaa waxaan oo dhanna ka dambeeyay waliba dilay jacaylkii wiilkiisa kadib waxa uu diraysaa saaxiibkeed natiijooyinka marka uu soo noqdo leerka manalku waxa uu ka arkayaa kamaradda liino sarfarkii examka eegaysa in arkaysaa inay kamaraddu shaqaynayso kadib waa cararsaa liini maysan ayaa arkaya waxaanu soo qabanayaa liina bilika oo xidhan dharkii askarta ayaa soo galaya qolkii ardayda waxaanu odhanayaa waa inaan qolkan ardayda ka bedelnaa kadib askarigii ayaa diidaya bilikna waa uu la dagaalamaya askarigii kadib askartii kale ayaa qabanaysa bilik marka ay ka furan wajiga waxay garanayaan inuu bilik yahay isla waqtigaas kirin waxa uu soo dhacaya faylashii ay u soo dirtay liini kiya in natiijada examku aanay markasta sax ahayn ee dad gooni ay ku danaysteen kadib waxa uu dirayaa faylashii oo dhan dadka shaqeeya saxaafadda dhammaan saxaafaddu waxay ka hadlaysaa in examku aanu sax ahayn dadka qaar iyagoo dhacay ay baasi jireen halka dadka qaarna iyagoo baasay la dili jiray kadib waxaa lala soo hadlayaa bilika bihi waxa lagu odhanayaa beddel waxaan dhacaya haddii kale waan laga dejinayaa xilka kadib bilika bihi waxa uu qabanayaa shir wuxuuna odhanayaa anigu kuma ciyaarin examka ee waa qalad ka yimid dhanka serverka waxaanu ku odhanayaa qof kasta oo ku dhacay examka waa in la dilaa weliba isagoo og inuu ku jiro wiilkiisu kadib waxaa la soo hadlayaa bilik waxaanu ku odhanayaa dadkii dhacay examka dila oo sii daaya dadkaana dhicin ayaad beenta ka sheegaysaan liina ogow waxa ku jira wiilkiisa liini waxa uu imanaysaa bilik wax walba ayay uga mahadcelinaysaa kadib waxaa la soo qabanayaa dhammaan ardaydii ku dhacday examka waana la dilayaa waqtigaasna waxaa soo baxaya dhammaan ardaydii ku guuleysatay examka kadib wuxuu bilik arkayaa intii ku dhacday examka ee lalahaa waa la dilayaa oo ay been noqotay lamana dilina keliya waa la suuxiyey kadib waxa uu soo gelayaa meel aad u weyn oo dhulka hoostiisa ku taala mise bilik waxa uu ogaanayaa in aan la dili jirin dadka oo dhan ee keliya meesha la keeni jiray adoosan jiray si ay shaqaale u noqdaan noloshooda inta ka dhiman oo waxaan oo dhan waxa ka dambeysay dowladda isla markiiba waxa uu arkayaa jacaylkiisii sanad ka hor laydhi waa ay dhimatay aad ayaa ugu farxayaa kuna waxay shaqaale ka hayeen dhulbeerada ay dowladdu ugu samaysay si cunto looga soo saaro
jeena waxa loo adoonsaday oo shaqaale looga dhigay si aan wax mushahar loo siin kariyo waxay cunayaan loo siiyo. Akhyaaray filimkeenu maanta halkaas ayaa uu ku eegayahay. Waxaan filayaa oo rajaynayaa inaad ka heshay haylogan inaad dhahdo subscribe, like, share. Intaad intaa samaynaysaan aniguna ka caajisnaa inaan maalinkiina farxad kaga qayb qaato waxaad u leeyahay. Sidaas iyo nabadgelyo.